wax fool xumo ah waxanaa la yidhi kan baa la yidhi beel heblaayaa sidan tiri ree hebel baa caynkana xisbi hebel baa sidana waxaan loo baahnay inay meesha yimaadeen oo been iyo balaayo iyo isnacayb uu meesha ka dhex dhacay. Marka iyadoo taas cadowga Somaliland ka faa'iidaysanayaan waxay meel kasta ku qoreen oo ay af kasta ku qoreen Somaliland inay burburtay. Somaliland waxay doonaan bay ka sheegeen fool xumo aan loo dulqaadan karin bay sheegeen. Sidaasi daraaddeed ma ku ogolaanayno in dadka jaarka ama doonayo inaan farta ku fiiqo, laakiin dadka aanu jaarka nahay ee aan isku afka ku hadalno inay been iyo balaayo maxaa la yidhaahdaa ay meel walba noogu qoraan oo ay dhahdaan waddanki waa lagu kala guuray, beel heblaaya maamul samaysatay, beel heblaaya sidiina oo kale, sidiina oo kale shaadhad badan ma xidhanno. Annaga qarankan iyo calankan baana deeqa, kan baanan hoos harsanaa, kan baanu waajib naga saaran yahay ilaanshaheeda iyo sidan u taagnaan lahaa weligii adduunka looga raadin lahaa inuu noqdo calan adduunka laga aqoonsan yahay. Adiga shaqadaada ma aha fariimaha lasoo dirayo, kuwa maxaa la yidhaahdaaye meelaha lagu qorayo intuba ma aha wax loo adkaysanayo. Qofkii damiir nool leh uma adkaysanayo. Qodobka labaad aan doonayo inaan ka dhawaajiyeen waxa weeyaan qolada qurbaha joogta, yaroo weyn ma ogidin waddanka waxa ka socda, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, noloshiisa waad ka tahriibtay goor aan had nahayn habeen nahayn. Sidaasi daraaddeed ma aha inta meel soo fadhiisato inaad waxa doonta iska soo qorto. Waxaa waajib ah walaal inaad qofkaaga qurba jooga ah ee wuxuu doono soo qoraya ee wuxuu doono sameynaya waxaa waajib ah inaad nabadgelyada ka shaqeyso, inaad beelaha kiciso maaha, inaad dadka kiciso maaha, in dhalinyarada la kiciyo maaha. War sareyntana waxaa iskale shacabka Somaliland baa sareynta iskale, cidna ummadaba fadhiisanayaan, cidna siyaasadda Somaliland ma maamusho. Keliyaata waxaan doonayaa dadkan waxay doonaan soo qorayaa inay maanta ay fursad haystaane ay dalbadaan cafis, oo ay cafis ka dalbadaan ayo dadka kale ee ay ku gafeen. Taas baa Somaliland horumarkeedu ku jiraa, taas baa inagoo dhammaantan caafimaadkeenu ku jiraa, taas baana guusheenu ku jirtaa. Dad baanu dirsanay shacab, oo adiga waajibkaagu wuxuu ahaa inaad wax doorato, wixii aad dooranaysa waa dooratay. Go'aamintii shacabku ay go'aansadeen cidda madaxweyne u noqonayana de wuu iman doonaa. Maalintaasna kulligeen waynu wada hambalyeynaynaa, oo kulligeen hambalyeyna u diraynaa, oo kulligeen waxaan leenahay waan u hanweynahay, laakiin adiga waajibkaagu ma aha inaad maanta waxa doontid iska soo qortid oo waxa doontid iska soo tiraadid. Dadkina inay sinacaan maaha, dhalinyaraduna sinacda maaha, xumaan iyo cuqdada lasu geliyo maaha. Oday meel kasoo hadlayo oo maxaa la yidhaahdaaye balaayo abuurayana I don't think so inay dadka dhalinyarada reer Somaliland diyaar u tahay mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Mustaqbal haddii lagu ciyaaray cid baa lagaga ciyaaray, horaana loogu soo ciyaaray, this timena looma baahna mustaqbal dambe lagu ciyaaray. Waajibaadkaagu waxa weeye inaad nabadgelyada ka shaqeyso, inaad horumarka dalka ka shaqeyso, wixii sixitaan iyo khalad ahna de ciddii loo xilsaaray ee loo dhaariyay qarankan ay mas-uuliyadooda u dhiibteen, kuwaasunbaa go'aaminaya. Rabitaanka shacabkana iyagaa go'aansanaya meel alaaliya meesha rabaan iyo meel alaaliya meesha doonayaan. Adiga shaqo kuu taala beesha ree heba yo war beesha ree hebel adigu ma matashid, oo shacabka reer magaalo ama Hargeysa ha noqoto ama Burca ha noqoto ama Ceergaaba ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto, ma matashidee, ma matashid shacabkooda. Waxa doonto ayaad iska soo qoreysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dantaada iyo danahaaga inaad ku foofto, ma aha inaad laba qof oo walaalo ad ay culoobaan oo ay maxaa la yidhaa ku culoobaan laba xisbi, ma aha inaan qolyaha jaarku siday moodayaan inaan dhammaantood shaadharka ay xidhanyihin. Ma dhowr iyo toban baa mise waa labaatan? Ma dhacaysa Somaliland inay shaadhar badan xidhato kolba meel waxa la doono layska yidhaahdo, mana la ogolaanayo. Shan iyo kontonka qof ee i daawanaya waxaan rajaynayaa inay waa fariinta aan dirayo ay gudbin doonaan, oo nin walooba screenshootyadii lagaa qaaday waad is ogtahay waxaad soo qortay, aad ka saarto xumaanta, ood wanaaga ka shaqeyso, oo maxaa la yidhaahdaaye dadkaaga dhinac ka raaciyo danahaaga. Dee dani kuguma jirto reer hebel iyo caynkan iyo xisbi, shaqadaada maaha. Shaqadaada keliya waxa ahayd inaad wax doorato, dooratay tiina way dhacday. Muhiimaddu waa inaad dantaada raacato, wixii cidda dantaada u dhiibtay tiya talaadaada aad u dhiibtayna wixii ay kuu go'aamiyaan ee ay kuu sheegaan inaad ku daba feesho. I don't know dadkan, laakiin aan u xanaaqsanahay ma aha reer Somaliland. Reer Somaliland
waxay doonaan bay socon karaan, say doonaan bay yeeli karaan. Tas laakiin waa dad uliya diir ah oo bilaa naxli ah oo Israa'iil gelinaya oo isjecel oo aan la isku diri karin. Laakiin jaarkow marka ay tani dhammaato, sidiina oo kale horan waxaan leeyahay shaarad badan ma xidhanayno, sidiina oo kale waxaan doonno ma samaynayno. Qofka keliya inaga dhinta annaga 100 qof buu u dhigmaa. War idinku inta tashataan bal tiinna ka shaqeeya oo intaydaan tu kale ku farxin oo Somaliland baa burburtay, Somaliland baa cayn ka noqotay, calan baa laga taagay, qabiil hebel baa goostay, maantana kan hela. War adiga dantiinu idinku waxay tahay heedhaha dantiina malaha hore la idinkuma sheegina. Dantiina waxa weyna dowladiina la shaqeysaan oo nabadgelyadiina ilaashataan oo ajnabigiina la jooga iska ilaashataan oo danihiina ku foftaan, maaha danaha Somaliland aad ku foftaan oo danaha Somaliland idinku u arrimsaan oo soo doontaan ka yeeshaan. La idinnama dulqaadanayo. Haddii danaha Soomaaliland aad faraha soo gelisaan Australia shacabkooda isku dira, kuwaad isku diri kartaan maaha. Waa kuwa isjecel, waa kuwa walaalaa, waa kuwa isku ehela, waana kuwa go'aansanaya rabitaankooda waxay rabaan oo ciday rabaan dooranaya ka aanay dan ugu jirin ka tuuraya kursiga. Dantooda shacabka Soomaaliland iyagaa go'aamiya, sidiina oo kale ma loo go'aamiyo, iyagaa goosta dantooda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intay daawanaysa. Kumankiina ma akhri karo, waa mobilkaan isitu kumankiina ma soo saaray, jas wuxuu tusayaa inaad joogjoogtaan. Intaasaan idin soo qaracay. Waxa kale oo aan halkan ka codsanayaa, haddiiba ay jirto qoraalo aan soo dhigay oo maxaa la yidhaahdaa cid dhaawacay, cid wax u geystay ama cid dhaawacay, inay iga raalli ahaadaan, akhriya adduunkana cafisiga ahaadaan. Aniguna cafis baan ka ahay cid kasta oo dareenkayga iyo emotionkayga dhaawacday, waan cafinayaa. Laakiin marka la miirsado xaaladda miirka lagu soo noqdo Soomaalilandka, dadku waxaad moodaa inaanay miirsanayn. Waxaan soo sheer garayn doonaa, oon soo tusi doonaa qof kastaba maxaa lagu tilmaami karaa matagiisi uma tagay. Aan screenshotada ku qaaday. Wa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin galab wanaagsan guud ahaan dalkaya wadankeena iyo guud ahaan qaaradda ololeysiin ku dhex jirno. Waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka badbaada ee rabitaankeena iyo sida aynu rabno Ilaahay inuu suurtageliyo. Wa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Gurigayga dhexdiisan idinka soo salaamayaa.